السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalaha yow meel aad joogtaanba waa idin salaamay waxaan caawa idinka soo salaamayaa magaalada Dubai wadanka isutaga Imaaraadka Carabta qofka mar walba way fiican tahay meel walba oo joogto inaad wax uun laga faa'iideeyo waxaan isleeyahay wuxuun faa'iidaa way leedahay iga raalli ahada meeshaan joogo waxaa laga yaabaa inuu cod badan iyo waa airport weeye waxaan dhageystay markii hore hadalkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maxamed mursal iyo maxamed cabdiraxmaan mursal iyo ninka la yidhaahdo cabdiweli muudey hadalkii ay ka odhan jireen xeerkii jinsiga iyo sidii ay maalintii u radiyeen iyo mowqifkii adkaa ay ka istaageen iyo hadalladii adadkaa ee weliba muudey uu ku hadlay mar walba oon dhagaysto arrinkaa wuxuu ii noqdaa wax cusub mana ka dhargo waana ku soo celceliyaa waxaana isleeyahay muudey oo waqti badan joogay baarlamaanka xilliyo kala duwan wixii ugu muhiimsanaa oo taariikhda u galay laguna xusuusan doono jiilalka dambe ayuu ka mid yahay labadoodaba haddaba taasaa waxay ii sii jiiday intaan diyaaradda saaraa inaan aqriyo heshiis United Nationskana loo gudbiyey oo oggolaaday la yidhaahdo wathiiqa ama ballan iyo cahdi dowladuhu inta badan ay galeen waxayna ahayd oo la keenay xilligii 1979 waa xeerkan laynaga daba waday ee jinsiga oo loogu magac daray ilaalinta dumarka iyo inaan lagu xadgudbin isagoo islaamkeenu u ilaaliyey ood ogtihiin kadibna waxaa la dhaqan geliyey 1981 waxaa saxiixay dowlado badan oo adduunka ah walow ay jiraan dowlado saxiixay laakiin qaybo badan oo isaga ka mid ah wax ka qaba oo ku dhaqankiisa aan oggolaanin ilaa 50 dowladood way saxiixeen laakiin ma ay wada qaadanin oo ma ifulinin dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay Ilaahay xamdigii dadka aan weli saxiixin buu isagu ku jiraa oo aan weli maartay isagu saxiixin ayuu ku jiraa haddaba waxaan aqriyey qodobada ku qoran heshiiska waxaa laga yaabaa inaan wax badan oo ka mid ah qaybo un baynu ka aragnaa laakiin aan la wada arkin baa suuragal ah bal waxaan rabaa inaan qofka caadiga ah ee Soomaaliyeed ee shacabka ah ee siyaasiga ahayn ahayn dadka dee mutacalimiinta aan ahayn ee dadweynaha Soomaaliyeed ee waxaan loo keeni la rabo in loo fuliyo inaan qodobo ka mid ah oo wathiiqada ama warqadda ku qoran aan aqriyo waxaa ka mid ah in wuxuu sheegayaa ilaa 10 qodob baan soo ururiyey waxaa ka mid ah in ay leedahay warqaddaas la saxiixay lana la rabo inay Soomaaliya saxiixdo wadamada Carbeed 20 ka mid ah way saxiixeen walow waa dhoweyd 3 wadan ay dib uga noqdeen Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qatar way ka noqdeen Suudaan 2021kii hadda sidii looga daba waday ayay saxiixday waa waayii la rabay innagana in laynaga saxiixo marka warqaddaas waxaa ku qoran kow haweenka iyo raggu waa isku mid sidaasaa ku qoran الرجل مثل المرأة مثل الرجل haweenaydu waxay la mid tahay ninka يعني كلمة أو كلمة duuban qur'aanku wuxuu leeyahay walaysa dhakaru kal unfa ragga iyo dumarku isku mid ma ilaahayba isku mid kama dhigin kana waa rag kana waa dumar arrinta labaad waxaa warqadda ku qoran inaan la saamax ragga loo oggolayn bitacadud inay guursadaan hal dumara wax ka badan qodobada warqadda ku qoran weeye looma oggola
إلهي وحو لي فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباع. يعني وحان ربا قفك الساقا إذن كان تعليقي كومن تيجي إذن دينايا iyo aragtidiina iyo sida aad u barbardhigtaan laakiin qur'aanka ilaahay muxuu leeyahay weliba xadiis iyo inagoon weli u dhaadhicin aayad qur'aan ah iyo qodobada la qoray baa waxaan rabaa inaan ku tuso balse isaga hor imaanaya ayib allah wuxuu leeyahay subxaana guursada fankixu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubac guursada intii aad rabtaan oo dumara ma aha intii waddadu ma sii daysna laakiin waa ilaa xad afar baa ugu badan oo qofka muslimkii hal mar uu wada guursan kara uu jamcin kara ayib itifaaqiyada ama heshiisku wuxuu leeyahay haweenayda haddii la furo ama laga dhinto wax ciddo la yidhaahda geli mayso ciddadu waa xilligan dumarku ay sugaan oo haddii laga dhintana 4 bilood iyo 10 habeen baa la sugaa haddii la furana oo gabdhaha dhiigga hela ay tahayna 3 quruu 3 dhiig intay ka helayso ayaa la sugaa oon dee guur iyo howlo kale oo kale la aadi karin ayib haddii ay tahay da oo ay dhiiggu ka go'ay na waxaa la imaan kartaa in la sugo 3 bilood say doontaba ha noqoto warqadda waxaa ku qoran haweenaydu cidda ma gelayso allana wuxuu leeyahay walmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna 3 quruu dumarka la furay waxay sugayaan 3 jeer intii ay daahir ka noqdaan dhiiggu intuu ku dhaco ay daahir noqdaan warqaddu waxay leedahay oo ku qoran ninku wax la yidhaahda awood iyo mas-uuliyad uma leh xaaskiisa ama gabadhiisa bimacnaa mas-uul uu ka yahay ma jiro ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ragga iyo dumarka qolo walba mas-uuliyado loo diray baa jira laakiin qawaamada iyo mas-uuliyadda iyo go'aanka u dambeeya ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ragga ayuu siiyey ayib waxaa kale oo warqadda ku qoran الرجال أرنتاس يضع أو هذا لنا هي الرجال قوامون على النساء هذا الآن عجب ذنب ابن القيم رحمه الله ويجري وأذ عجب ذنب وأولي هي مناسبتنا هل كان لله هوينك يا رجع حتى غير يا مصيرك وحا قدر يعني وحيابها كنت إن لقى مصيره رجع يا قصي أبدي sababtoo waxaa dhici kara u fiirsada idinka xitaa marka aragtaan gabar haddii ka soo qaad laa qadara laa gabdhaha halaabay laga halaabay waxaa suuragal ah hooyadood inta badan inay difaacaan oo xitaa gabadheeda in wax laga sheega ay ogol iyadoo og inay xumaan ku jirto oo xumaanka xitaa u daysaa suuragal ah laakiin aabbaha waxaa la yidhi suuragal ma ah sidaas daraaddeed ba ilaahay wilaayada iyo guurkeedii baa loo tiiriyey aabbaha laakiin hooyadu weli ha noqoto lama oran oo gabadha wilaayo looma saarin ayib wasiiqada waxaa ku qoran oo kale waxyaabaha ku qoran ka mid ah addakar ragga iyo dumarku dhaxalka waa isku mid baa ku qoran allahna wuxuu leeyahay lidakari mithlu xadi lunhayayn ninku 2 dumar ah ayuu dhaxalkooda u dhigmaa 2 gabdhood waxay qaataan buu halkii qof qaadanaya oo rag ah allah baasaa u qaybiyey waa cadaalad mas-uuliyaddii isagaa laga rabaa wax alla wixii reerkan iyo gabadhii mas-uul baa laga yahay ilaahay baa meel u saaray meeshii la saaray baa raggii ah marka xigmadda looga badiyey rabbi baa og inagu ma garanayno laakiin waxaan qaadanaynaa qur'aanka in la yidhaha dhaxalka 2 gabdhood waxay leeyihiin hal nin inta uu qaato laakiin warqadda waxaa ku qoran ragga iyo dumarku waa isku mid xagga dhaxalka
waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid a oo kale alrajul ninka waxaa suuragal ah inuu guursado nin isagoo kale ah haweenaydana waxaa suuragal ah inay guursato haweenay kale ayaa ku qoran allahna wuxuu leeyahay ata'tuuna adhukraana min alcaalamiin war ma rag baad wax ka dayaysaan ma rag baad wax ka dayaysaan waagii hore qowmuluudka la sheegayo iyo maantana ragga unbayba ahaydba laakiin hadda dumarkiibaa ku soo ziyaaday oo iyaguna dumarkii kale wax ka dayaya marka ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax lala yaabo oo lala tacajubo war ma rag baad wax ka dayaysaan ayaa la leeyahay warqadda waxaa ku qoran waxaa la yidhaha alcalaaqaat aljinsiya oo ah xiriirka gogol dhaafka ah weliba markii la yidhahdo khaarij itaar azawjiya xiriirka galmada ee gogol dhaafka ah hadduu dhaco warqaddani dembi kama dhigayso gabadhuna u fiirso markay rabtay u iman ninkeeda markay rabtana way ka tegi markay rabtana qofka kale rabtay la seexan kartaa sidaas baa ku qoran allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila zinada ha u dhowaanina ayuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale gabdhihii wuu wanaagsanaa muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan waa gabdho dhowrsoon oon zaaniyaad ahayn ee saaxiib hoosaadna aan aqoonin yani gobol dhaaf wey saaxiib hoosaad gobol dhaaf aan aadaynin ninkoodii ka maqnaanaynin meesha maanta la arkay iyagoo kuwa reer galbeedka qaarkood ama jooga kuwa u dhashay muslimiin baad arkaysa kuwa carab u dhashay oo markay ugu darayd gabadh sacuudi carabiya u dhalatay oo makiya madiina ku soo barbaartay oo iyada oo zawjaa ka tagtay oo Canada hadda joogta oo life soo gashay oo shan ninkeedii iyo nin kalaan qabaa dhahaysa labadaba waan wada qabaa isku sibayna ii yihiin mid walbana habeen baan la seexdaa ninkeedii oo sacuudi oo ardaynimo labadooda loo soo diray bay isla joogaan sidaasuuna oggolaaday tiri final ugu dambayntii isagana gabdho ayaan baray inuu xumaan la sameeyo laakiin fidrada ilaahay siiye waxay tiri wax walba markuu kaxeeyo oo isla tagaan waa diidaa inuu galmo la sameeyo laakiin anigu ninkaa niman badan baan soo maray tiri oon soo bartay laakiin ninkii u dambeeyey way ku qanacday nin bay wadataa waxay tiri qaanuunku Canada hadduu ii oggol yahay labadoodaba waan guursan lahaa laakiin hadda nafteeda waxay tiri guur igama duwano oo dee waa wax la wada og yahay habeenna kanaan la seexda habeenna kanaan la seexda waxay leedahay haweenayduna nin ka badan bay u baahan tahay waa gabadh ku dhalatay sacuudi carabiya oo makiya madiina lagu soo barbaariyey oo iyadoo muxaajaba ah ka tagtay ayaa maaragtay saas u hadlaysa maxaad u malayn kuwii ku dhashay een weligoodba islaam iyagu arag marka waa sidaas waxaa ka mid a istifaaqiyada waxaa ku qoran warqadan laynala daba ordaayey gabadha lama guursan karo ama waxay ku qaangaaraysaa sinu zawaaj waa xilliga la guursan karo ee qaangaarku yahay 18 sano ayaa ugu qoran iyadoo qur'aanka aad og tihiin oo gabadha muslimadii waxyaabo badan bay ku qaangaari kartaa iyo wiilkuba caadaa lagu qaangaaraa da' baa lagu qaangaaraa siyaabo ka duwan baa loo qaangaari karaa ayib haddaba qofku marka uu difaacayo warqadaas iyada ah dadka difaacaya horta difaaceeda waa la idinka horreeyey oo 1979 baa lasoo bilaabay ilaa yowmina haadaana waa la dafcina waa la daba taagan yahay laakiin ruuxa daba socdo waxaad ogaataa inaad tahay caasin lilaahi subxaanahu wa tacaala qof ilaahay caasiyey baa tahay waxaa kaloo ogaataa munkirun likitaabihi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi waali wasalam inaad tahay qof inkiraaya ee kitaabkii allana inkiraaya sunnadii rasuulkana inkiraya inaad tahay ogow haddaba waxaa suuragal ah in marar badan qofka looga dhigo
waddamadan gaalada iyo iyagaa naga dhaqan fiican, iyagaa naga akhlaaq badan, iyagaa naga dad badan oo muslimiina baa xitaa ku kalsooma oo sidaas u dhaxa. Annagu waan ku dhex noolahay. ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo ururiyo oo dhul islaam noo soo ururiyo insha allahu tacaala. maaha inaan jacayl aan u joogno, waxaan ogahay sacaadada iyo reeraynta iyo farxaddu inay kaga badan tahay maanta meelo badan oo dhulkeena tuulo qofka ku nool. maanta caawa markaan soo galay Dubai magaaladan, anigoo og waxyaabo badan oo waddankan iyo siyaasadiisaba aan kaga duwannahay ama aanan ku waafaqsanayn, haddana markaan soo galay oon gudaha u soo galay airportka oo salaada cishaayigu ay joogtay, wixii ugu horreeyay oo dhagaxiga ku dhacay aadaan buu ah. dhagaxii ku dhacay alxamdulilah baa. marka waxaa laga yaabaa dad badan oo xataa culimo ah baa waxay ku kalsoomeen ooy uga dhigaan dadka la moodi inuu wadamadaas marka la joogo waxyaaba laleeyahay meeshana ka fiican, way naga akhlaaq badan yihiin, way naga run sheeg badan yihiin, way naga laa shaka waxyaaba ayaa jira ku saabsan. inta badanna waa xagga nidaamka iyo kala dambeynta ayaa wax badan inooga duwan yihiin. waddooyinkooda say u habaysteen, qaanuunkooda siday u tixgelinayaan, dhismayaalka adduunka say u kala wadaan, waxa ay samaynayaan, howlahaasi waa umuuri dunyaaka, waa umuurta adduunka weeye.